guddiga kumelgaarka ah ee doorashada boosbuuxinta kuraasta ka banaan golaha baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada dhuusmareeb ku qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay hob 18 lagana soo doorto dowlad goboleedka galmudug kursigan ayay ku tartameen laba musharax oo kala ah general bashiir maxamed jaamac goobe iyo najax axmed maxamed haaji iyadoona ergada soo xadirtay doorashadiisa ay gaarayeen 94 xubnood sida uu warbaahinta ugu horeyn u sharaxay gudoomiyaha guddiga kumelgaarka ah ee doorashada Cabdirasaaq Bashiir. Halkan maanta waxaan isugu nimid qabashada kursiga hob 18. Kursigaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka galmudug oo maanta aan ku suganahay. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inay nagu soo dhammaato shaqadaas aan isugu nimid si waafaqsan xeerka iyo shuruucda loo dejiyey jihaynta doorashooyinka dadban. Sidaa darteed waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo anigoo ah gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka in ay si rasmiya noogu furan tahay gudagelidda howlihii doorashada ee maanta meesha u nimid. Musharax xildhibaan Bashiir Goobe iyo musharax xildhibaan Najax Axmed Maxamed Xaaji oo kala ah musharaxiinta u tartamay kursiga hob 18 ayaa ergada weydiistay kalsoonida codbixinta si waafaqsan nidaamka doorashada iyo shuruucda dalka. Marka hore xoogaa markaan soo kacayay waa jitamay, laakiin markaan sacabka arkay waxaan is leeyahay ergoodu waa ku rabtaa. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ergada kursiga hob 18 maanta si sharaf leh uga codsado in ay codka isiiyaan si aan ugu adeego qaranka iyo deegaankaba. Waan ku kalsoonahay inaad kalsoonidaas sii doontaan. Waxaan insha allah rajaynayaa dhalinyar ahaan uga codsanayaa inaan insha allah ay sii doonaan. Kadib diyaar garowga guddiga doorashada ee codbixinta ergada labada musharax ee kursiga hob 18 ayay Najax Axmed Maxamed Xaaji ku dhawaaqday inay u tanaasushay musharaxa labaad ee la tartamayay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, iyadoona qaab gacantaaga 92 ergo ay ugu codaysay musharax xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, halka ay ka aamuseen laba xubnood sida uu ku dhawaaqay ugu dambeyntii natiijada doorashada codbixinta. Cabdirasaaq Bashiir, gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka banaan golaha baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya: natiijada maanta meesha ka soo baxday in kursigaas uu ku guuleystay uuna helay codadka ugu mudan Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, tareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo in mas-uuliyaddaas uu ugu shaqayn doono dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waxaana waajib nagu ah inaan dhammaystirno prosaska amase nidaamka doorashada inta ka dhiman oo ah inta ka dhiman ilaa iyo xaqiijinta inaanu ku hubsano halkii loogu talagalay ee mas-uuliyadda ee matalada. Cabdifatax Yuusuf Baareed, warbaahinta Shabeelle, dhuusmareeb. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.